taliyaha ciidamada booliska magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle Dhame Maxamed Siyaad Cali Canjeex ayaa ka warbixiyay amaanka guud ee magaalada Jowhar iyo sida ay ugu diyaar garoobayaan xaqiijinta nabadgelyada iyo xasilloonida magaalada. Taliyaha oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska uu ku leeyahay gudaha saldhigga ayaa shacabka ku dhaqan degmada Jowhar ka dalbaday inay ka shaqeeyaan xasilinta iyo sugidda amniga musharaxiinta iyo xildhibaanada doorashada ka qayb qaadanaya, isagoo tibaaxay inay jiraan ciidamo gaar ah oo loo xilsaaray sugidda amniga goobaha ay ka dhacayso doorashadu. Dhame Canjeex ayaa hoosta ka xariiqay inay dhammaan ciidamada booliiska degmada Jowhar ka howlgala uu talisku heegan geliyay si aanu ammaanka khalqal loo gelin xilliga doorashooyinka lagu jiro. Waxaan ummadda Soomaalidu sheegayaa waa nabad degmada Jowhar. Degmada Jowhar waa nabad. Ciidamada booliiska gobolka Shabeelle dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, waxay u diyaar garoobeen doorashadii musharaxiinta dowlad goboleedka Shabeelle. Waxaan soo dhaweynaa musharaxiinta doorashooyinka dowlad goboleedka Shabeelle, ammaankeenu waa boqolkiiba boqol la isku halleyn karo. Waxaan diyaar u nahay leyla wanahaara inaan ka shaqeyno xarumaha doorashooyinka degmada guud ahaan waxa ay ka kooban tahay iyo bannaankaba intaba. Marka saa darteed anoo ka faa'iideysanaya fursaddan, waxaan leeyahay dadka reer Jowhar soo dhaweeya ummadda idin timiday, hadday ahaan leh shacab, hadday ahaan leh musharaxiin, hadday ahaan leh siyaasiyiin kale oo dana kale gobolka iyo guud ahaan dowlad goboleedka Shabeelle, annagana waa soo dhaweeyeynaa. Amnigana wuxuu gacantooda ku jiraa dadka degmada Jowhar. Ha u dhega lugnaadaano, hana la shaqeeyna booliiska gobolka degmada Jowhar siday ula shaqeyn jireen. Aad iyo aad waxaa jira ciidamo booliisa iyo nabadsugid aan ugu talagalnay si gaara inay ilaaliyaan dadka musharaxiinta iyo dhammaan howlalka shirka iyo barta shirka lagu qabaayo iyo xarumaha ay imaaha ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda dhexe. Musharaxiinta waxaan ugu baaqayaa waa nabad degmada Jowhar, dadkeeda u shaqeeya, ciidamada booliiska iyo nabadsugidda iyo dhammaan militariga u taagan. Waxaan leeyahay inay xakameeyaan ciidamada ay wataan ee gaarka istaafada, inay xakameeyaan xarumaha yacni maaragtay oo loogu talagalay doorashooyinkani. Ammaankeeda waa la sugaa. Waxaan ka codsanaynaa in yacni maaragtay ciidamada baraha ugu talagalna aan geyna ay joogaan. Ciidamada booliiska waxaan leeyahay isxilqaama, dalkiina dadkiina u shaqeeyaysaan, madaxdiina u shaqeeyaysaan. Marka saa darteed waxaan leeyahay isxilqaama, shaqadiinu ma dhammaahayso intaad ka dhimanaysan. Waa taliska booliiska ciidamada Soomaaliya ee degmada Jowhar. isku soo wada duubo hadalkani uu taliyaha bilayska degmada Jowhar uu sheegay ayaa kusoo beegmaya xilli waqti kooban ay ka dhiman yihiin doorashadii maamulka Hirshabeelle. Axmed Yaasiin Maxamuud, Telefishanka Star, xarunta maamulka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.